السلام عليكم أصحابتي الغالي، أشرفت لك سور وهذا تشانل كيغا أميرس كوزين. أصحابي ما تحاني وذا انتظن قرحت بضن كفايدي سوعا سور وهذا عشاء أما قراع وات كديغن كرتا وعنتيرو آدي آد أما إن شاء الله هلغا فايدي ستو فيديو إلا دمات كداو هذا كيشيت بليس لايك تشير كان بقيلن وأنا هاد سنتين كودي هورو حسامي ساني ناسو غدي إن سريدا قصو شوي تكسيغا وحاكلون قصو درايا بصل بس شعال حبيه سير يران سو شرشري بس شان يرك كارينينا كو دوري وأصول لابتي أصحابتي بس شي ويرا هورتي وحاكو صدر سانا يا هيلي بشيدن وهيلي بشيدن فريج كان كسو بحيي أصحابي ما نبضنو وشيدان قياس واي marka waan yar shiileynaa asagana sidoo kale dabkan waa inuu ku dheeraadaa dabka dukaa gaaban yahay hilibka biyo dhalaaya qadiiqo ka noqonaya marka waa inaa dabka u dheereysaa waan daboolaya waa kaas asxaabtiida qaaliga ah wax yar oo cusbaan ku soo darsanaya cusbada marka lagu shiilo aad iyo aad u fiican yahay dhadhan wanaagsan bay u yeelaysaa waxaan ku soo darayaa karooto waa karooto hal xaba aan soo xoqay sidoo kale qajaar aan badneyn asagana sidoo kale waa soo xoqay iyo waxyaro barbarooni ah barbaroonigana jab yar ayuu ahaa marka waa kaasaa intaas ay ahaayeen si fiican isku gadgadinaysaa kadib waa daboolaynaa insha allah intay nooga karayso khudaarta ayaynu maqnaanaynaa insha allah isku soo laabanaynaa asxaabtiida qaaliga ah waa ka asxaabay waan soo laabtay maasha allah dabka aad u dheer saas darteeda ugu soo laabtay waynu noo karoosaa maasha allah huruud aan kusoo daray waxyaroo huruud aan badneyn sidoo kale waxyaroo xawaaji ah aan kusoo daray waxyar oon badneyn asagane iyo waxyar oo barbarooniga shiidan oo guduudan waa kaasaa asxaabtiida si fiican isku gadgadina waan daboola isku soo laabanaynaa waa ujeedaan dabkii weli ma gaabanin aad iyo aad u dheer yahay waa isku qalaysmatay mujeedino wax biyo ahaba yaraatee malahan maasha allah waa sidii aan u baahnayn marka waa kaasa asxaabtiida qaaliga ah waan usoo laabtay haddana si wanaagsan bayna u kartay mujeedido digsiga suu hoos oga gudutay yacni khudaartiiya yaro dabka aada ugu dheerneed markaa saasay u kartay hoose iga guban gaartay marka waa kaas asxaabteyda ayadan se furfurutay waa ujeedaan maasha allah wax saliid wax biyo ah ma lahan saliid badanna ma lehen maasha allah waa sidaan loo baahnaa waa kaasahay maasha allah aada iyo aada u fudud yahay asxaabteyda diyaar waaye uu noo karay maasha allah wax ka dhiman ma lahan waa ka dejinayaa insha allah waxaa rajaynaa inaad ka faa'ideen isku dardarka oo alaabtan aada iyo aada u macdahay soo tijaabiya haddana malawax ayaa sameyneynaa waa malawax xabad ukun waxyar oo cusbo aan badneyn aan ku daray asxaabtiida labadaana si fiican isku qaseysaa sokor aan kusoo daray wax yar waaye qaadada afkeeda hore xataa qaado buuxda ma ahan asxaabteyda sidoo kale caano koobkaas galaaskaas buuxaan kusoo shubay waxaan kaloon kusoo daray vanila ma badno waa wax yaroo carfisaa koobkaas buuxo oo buraan kusoo shubay hadduu inaga yaro biibiyo waxaan kusoo dareynaa bur oo haaf ah waa ujeediin biibiyo noqday wax yaroo buraan kusoo daray isagana haaf ah burka waxaa waaye koob iyo bar marka waan qaseynaa insha allah kuuskuus an inuu noogal haada ma rabno marka asxaabteyda halayla socdo kuuskuuska dhan aan ka bibixinaa insha allah maasha allah tabaarakallah mala wax yaroo fudud oo aada iyo aada u mac waaye ha laga faa'iidaysto waa kasaa asxaabteyda kuuskuus malahan maasha allah waa kasaa diyaar waaye haddana waa dubanaynaa insha allah dirti adabka ii saarneed xabadaana idin tusaayaa asxaabtiida intii kalena waan soo dubay
إن شاء الله حبدان ودم بيسها إذن تصايا قف كستو قرنا سيد الله كريم ملوح بل سكني وحوك الدوين ياي وح سديد أهب يراتي كوما الدارين كومانا دراي إن شاء الله ساس مركي أخلا شوى قديني ساه كاريس أمبانو قدالة لغا كرنايا مركا إن شاء الله هالي لصعودو أصحابتي إذا قدارتي إيه هلبكي شيدنا أيان كورك أبسو دادنينا ساس أبسو شو بيسا كبعد وحير أو تشيس أيان كورك أبسو دادنايا تشيس كان وايدين توس دونا إن شاء الله هدا هاي سنين تشيسكا أما فرماتك واسكا لا فكرتا مهم ماهن بس أنا واجع على إدن كيسن وانجع على مركز درتي إذا وحكستو مدرسة دا وكاس أصحابتي ساس عليسا كبعد جيسك سوخة بنيسا ولي ملوحة كمان الشوين وحسليت يا دب كان آدي آد وجابني هاي ساس لو أجادو ساس يا أخبرني ساس ساس ما شاء الله so easy هاس أوريها كبعدي وحنسوق هذا نايا وحي رو سليت وانكو جذودين دونو إن شاء الله إلى السعودة واكاس حابتي سليت أنك تشوي قياستا سليت أنت واكي يرين كرتا ساجع الشهاي مركانيغا إن شاء الله وين قدوذينينا ساسا وير ريحيسا هدار بينا متابني سيد أساقا قدوذنايو وقدينايا هداني واو ما شاء الله جولدن براون هذه أدو قروح بدن يهي قيسك كلان واحد يرو سيدا ومصر شوي أصحاب تيدا وير ريحيسا ما شاء الله وقدينايا واو ادي ادي قروح بدن يهي كلا بعض ايدين تصايا هداني وكاسا اصحابتي ذا وان قدينا هداني هراء الدبي كي اودن بيس انبا ايدين تصاي كرا لنقضة خوف كستو قرنا يسيد ملاوح لو كريمر بدن واسو قلي ما شاء الله مركو وكاسا اصحابتي ذا قدارتي واي ساس مركا وشوبتيد تشيسا سو قادة نيسا كوركا اياد اوغا دادة نيسا تشيسكا وكاسا اصحاب تيدا تشيسكا رسانو ايك يهي واساقو حق لسو دياري ان مركا كاسا ساس مركا وشوبتيد جيسكا اياد خابة نيسا وادكو دابو ليسا كبعد جيسكا اياد جيسكا كلا اياد سو قابة نيسا ساس مركا وليحيد جيسكا سو قابة نيسا واسكو كي نيسا dab kana dab aad u gaaban waay marka saliid ku shubo un baan dabku u dheereynaya in marka saas u ogaada marka saas xabtiida kama daadanayo saliida ku soo shubaya saliida qof kara uu ka gaabin karaa uu ka yareyn karaa intaas balse aniga waxa raayin gudud saaid ii noqdo saas tarteeda saliid ugu shubay بدن انتيش انا ساري دونا ان شاء الله سريد انتيش كاك قاديسو كدو قايو مركو كاس اصحابتي دكي لباد نسيس قرح بدن يغو سو بحي ما شاء الله كان سدحاد انتو سايا وانا سو دمين دونا ولالي خالق وحرجينا انا فيديو كان كهلي دون تان كلين وحان كو سو شوبي قدارتي ساس مركا او سو شبتيت وحد سو قادنسا تشيسكي تشيسكا سغاني ود کوی روش به ساکو هدر تو که بات سن کرتا هدر رفتید نو واقعی رن کرتا مرکو واقعه سه اصحاب تیل خالی که ماشاءالله لگ فایده است رفت تانی آدی آدی اومع دهای آدی آدی نو فتو دهای انشاءالله و فایده عرور تا نفس داده یو فامیل کجا واقعه سه ماشاءالله سه مرکو دادید و حد سوق بنی سه گیس که وجود دم بیو راست اسکو کی نی سه واو very simple وكاسا ما شاء الله اصحابتي سليدا سو قادنيا اسا او شوبيسا كبعدي كرا و يرا خاديسا اوه سوري سوري وكاسا اصحابتي شرفتلي ما شاء الله واقدينا يا هدني واو ما شاء الله كالسكارغو نقضي اصحابتي ذا
sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay malawaxii iyo qudaartiisa. Waa quraac yar oo aad iyo aad u mac dhadhan wanaagsan leh, caraf badan leh, maasha allah lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya please, hadaad ka heshid like taha naga bakhiili, dhiirigelin aynoo tahay asxaabtayda qaaliga ah. Insha allah gudahana waa idin tusayaa siduu uga karay. Maasha allah, maasha allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa cunto yar oo aad u mac, casho ama quraac waad ka dhigan kartaa, ama qada xataa ha ahaato. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa haddii ahaato tomato sauce, asagaa dhadhan wanaagsan leh, maasha allah, dhadhanka sambuusku leeyahay, aaduna u mac yahay. Insha allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay walaalayga khaaliga ah. Waxaa rabtii inaan idin soo geliyo commentki hoos igu soo qora, insha allah waa idin soo gelinayaa biidnillaah, dhexdiisana waa idin tusayaa. Aad iyo aad u jilaac u yahay, maasha allah tabaarakallah. Kasa asxaabteyda qudaartiisi iyo wax cunteeda, maasha allah, maasha allah, lagama sheekeyn karo. Ya aad iyo aad u mac yahay. Insha allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa quraac yar oo aad u mac, dhadhan wanaagsan leh, dahabi ah, kaaliska arag ah, kor iyo hoosba qurux ah, indhaha soo jiidanayso. Insha allah soo tijaabiya asxaabta sharafta leh. Aad iyo aad u mahadsantiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaa jaraa xasanada idinka siiyo, insha allah. Waxaa rabtii inaan idin soo geliyana commentka hoos igu soo qora, waa idin soo gelin. Haddaad ka hesheen like intaa video aan video isku kulmayn, siyaasiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.